daawadayaalku soo dhawaadeen sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe sar oo gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay fadeexad kale oo soo baxday kadib markii filla soomaaliya ay maanta usoo tilaabisay ciidamo aad u fara badan oo ajnabi ah islamarkaasina etoobiyaan eritriyaan iyo soomaali lagu soo tababaray dalkaasi eritriya ayaa xadka dalkaasi etoobiya iyo soomaaliya usoo tilaabay dhanka iyo gedana usoo socday si kastaba ha ahaatee waxaa la leeyahay ciidamadani ayaa waxa ay wataan gaadiid aada u fara badan iyo hub aada u culus oo mamnuuc ay tahay dalka soomaaliya in lala soo galo maadaama dalka soomaaliya ay saarantahay xuno qabateen isla markaasina iminka ayaa waxaa la yidhi ciidamada etoobiyaanka ah ayaa lasoo galay xadka waxaa la socday ciidamo eritriyaan ah iyo kuwa soomaali lagu soo tababaray dalkaasi eritriya si kastaba ha ahaatee fadeexadani ayaa iminka soo baxaysa 25-ka bishan ayaynu ku jirno si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadal hayay in ciidamo etoobiyaane ay kasoo gudbeen xadka soomaaliya iyo etoobiya islamarkaani ay soo gaareen gobolkaasi gedo kuwaas ayaa hadalhayntoodii lahaayay islamarkaasina sawiradooda iyo tignikada ay wateen baraha bulshada lagu faafiya ayaa iminka waxaa soo baxayso in maanta mar kale ay ciidamo aada u farabadan soo galeen warar hordhacay oo laga helayo ciidan soo gaaray gedo ayaa sheegaya in ciidankaasi u badan yihiin ciidan soomaali ah oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalkaasi wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidankaasi ay yihiin dhallinyaro sanadkii hore loo qaaday dalkaasi eritriya islamarkaasina ay hadda soo dhammaysteen tababarkii waxaana loogu soo dhex daray askar etoobiyaan ah maadaama etoobiya ay lasoo gali karto hub kasta laakiin soomaaliya aan loo ogoleyn inay hub lasoo gasho ciidamadooda sida gaarka ahi sababta ayaa ciidanka etoobiya usoo raaceen ayaa lagu sheegay in ciidankaasi ay wataan hub culus oo ay mamnuuc tahay in soomaaliya soo iibsato ama loogu deeqo maadaama ay saaran tahay cunuqabateen dhanka hubka ah ee soomaaliya ciidamada ayaa qaarkood gedo kusoo bandhigay hubka ay dalka lasoo galeen oo ah lidka diyaaradaha sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in ciidankani iyo kuwa etoobiyaanka ay u rukaansan doonaan gobolka jubbada dhexe oo ay si buuxda u maamusho ururka al-shabaab islamarkaasina la sheegaya inay gebi ahaanba kala wareegi doonaan weli dowladda soomaaliya kama aysan hadlin ciidanka ajnabiga ah ee dalka kusoo qulqulaya iyo wararka sheegaya in ciidamo soomaaliya ay qayb ka yihiin ciidankaasi oo kasoo gudbay xadka etoobiya ee gedo si kastaba ha ahaatee xanxantaasi ayaa iminka waxay aada u hadalhayaa baraha bulshada islamarkaasina siyaasiyiinta qaarkood ayaa aada u dareemaya in ciidamadaasi fara badan ay dalka kusoo qulqulayaan dowladda soomaaliya waa ay ka dhegta ayay ka xiratay baaq kasta oo kaga yimaado dadka soomaaliyeed ee nabaddoonka islamarkaasina doonaya in dalka la xasiliyo si kastaba haatee ciidamadaasi etoobiyaanka isku dhafka ah iyo soomaaliga ayaa iminka gedo kasoo tilaaba waxaana leeyahay dhankaasi ayay u socdaan lamana oga inay u saleexan doonaan dhanka iyo axmed madoobe si kastaba haatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa maal iyo xoog iyo hub isugu geynaysa sidii ay khadka ugu tuuri lahayd inta aysan xil ama sanadkaana u dhammaanin madaxweyne axmed madoobe halkaas ugu tuuri lahaayeen una soo fadhiisan lahaayeen nin ayaga ay jeebka ku wataan oo ah nabad iyo nolol dhinaca kale madaxweyne dani oo safar aan la shaacin ku tagay degmo muhiim u ah ujeedka ayaa lasoo bandhigay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa muddo dhan toddobaad waxaa safar aan weli wax faahfaahina laga bixin ku jooga magaalada xeebeedka ee qadiimka ah ee eel ee ku taala badweynta hindiya madaxweynaha puntland oo inta badan baahiya wararka safaradiisa ee la xiriira madaxweynaha puntland ayaanan faahfaahin bixin hase yeeshee wararka ay warbaahinada qaar helayso ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu tagay dalxiis uu kaga nasanayo arrimaha siyaasadda maadaama madaxii uu buuxsamay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa sidoo kale waxa uu ku jiraa diyaar garow ku aadan inuu yimaado magaalada muqdisho waxaana safarka uu haatan ku joogo magaalada xeebeedka ee qadiimka ah ee eil la sheegaya inuu keli ku yahay taas oo sababtay inay yaraato xogta iyo macluumaadka socdaalkiisa wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in madaxweyne dani maalmaha dhowr jeer oo kulamo uu la qaatay saraakiisha ka socota maraakiibta dagaal ee ururka neto kuwaas oo ku sugan meel ka mid ah biyaha soomaaliya lana dagaalama burcabadeedka ayaa layidhi madaxweynaha ayaa maalmahan siyaasadda ka nastay islamarkaasina xeebta eil oo ah meed aada u qurux badan islamarkaasina ku raaxaysanaya kadib markii uu soo laabto ayuu doonayaa siyaasaddii oo madaxweyne farmaajo iyo kheyre kaga soo gilgilan lahaa filla soomaaliya uu soo diyaarsaday dhinaca kale ujeedadii al-shabaab ay ka dambeeyeen ama ay la damacsanaayeen weerarka ismidaaminta ahaa ee lala eegtay agagaarka sayidka
ururka al-shabaab ayaa si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyaddii weerarkiis miidaaminta ahaa ee maanta ka dhacday agagaarka isgoyska sayidka ee magaalada muqdisho, isla markaasina dad masaakiin ah halkaasi ay ku geeriyoodeen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, ayaa sheegay in qofkii isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyay maqaaxid ku taalla suuqyaraha u dhow isgoyska sayidka, isla markaasina inta badan halkaasi ay masaakiin u badan yihiin. Saalax Dheere ayaa xaqiijiyay in qaraxa ay ku dhinteen 3 qof iyadoo 6 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa 3 ka mid ah ay ahaayeen isku qoys, waxayna geeriyoodeen markii la geeyay isbitaalka. Ayaga oo dhaawaca ayay geeriyoodeen, ayuu yidhi Allahu naxariiste. Warka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qofka maleeshiyada ka tirsan uu fuliyay weerarkaasi, isla markaasina uu jeedka iyo bartilmaameedka weerarkaasi u ahaa maqaaxi ay qaad ku cunayeen ciidamada dowladda, sida hadalka loo dhigay, isla markaasina ay doonayeen ciidamada halkaasi ku qayliya inay xasuuqaan. Waxaa la yidhi qoraalka ay ku sheegeen ururka Al-Shabaab, camiliyad istishaadi ah oo mujaahidiintu ay ku fuliyeen dhabarka dambe ee xarunta baarlamaanka waxaa ku dhintay 9 ka mid ah ciidamada dowladda, 24 kalena dhaawac culus ayaa soo gaaray, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay mintidiinta ururka Al-Shabaab oo kusoo qoray barahooda internetka ah. Weerarkani ayaa khubarada amniga waxay ku macneeyeen mid ka tarjumaysa carada ay shacabka u muujiyeen tallaabadii 16-kii bishan loogu weeraray gacan ku haynta ama loogala wareegay gacan ku haynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaas caro xoogan ayay qabeen ururka Al-Shabaab. Sidaasina ayay weerarkan ku soo qaadeen, sidaas ayayna ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa weerarku u muuqdaa mid ay Al-Shabaab ugu aargudanayaan tiro saraakiil ahayd oo maalmo ka hor loogu dilay tuulooyinkii hoostaga Janaale, halkaas oo kuwo kalena ayagoo nool gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegeen khubarada. Shabaabku ayaa sidoo kale damacsan inay muujinayaan cududooda iyo inay weli weeraro baqdin gelin ah dadka ay ka fulin karaan meel walba ay ka geysan karaan xeendaabyada aadka amniga loo ilaaliyo, isla markaasina magaalada Muqdisho aad loo ilaaliyo. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa aad u wanaagsanayd bilihii dhowaa, iyadoo tallaabooyin dhowr ahi loo qaaday ay yareeyeen qaraxyada magaalada, gaar ahaan kuwa baabuurta, isla markaasina wadooyinka inta badan aad loo xiray. Sidaasi ayay ku yaraatay qaraxyadii gawaarida. Al-Shabaab ayaa qaraxyadii ay ka fulin jirtay baabuurta waxay u muuqataa inay hadda u beddeshay kuwa ismiidaamin qofeed ah, maadaama inta badan la xiray jidadkii ay ka soo geli jireen baabuurta la qaxiyay, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa iminka farsamo cusub la soo baxay, kuwaasi oo hadda la arkayo qof nool oo socda, isla markaasina jaakad iska soo gashta, ayaa waxa uu doonayaa inuu ciidamo soo dhex fadhiisto kadibna uu isqarxiyo. Awal waxay ahaan jirtay baabuur waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyo, isla markaasina giraada derbiyada lagu dhufto, sidaasina uu qaraxa aad u weynaado, laakiin hadda qof socdo oo lugaynayo oo jaakadda qaraxyada xiran ayaa ku imaanaya. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii u dambeysay aad u xakamaysay, isla markaasina qarax aan dadka waxba gaarsiinin inta badan la hakiyay. Dhinaca kale, Soomaaliya oo buuxisay marxaladii koowaad ee dayn-cafinta ee bilaabanaysa marxaladda labaad ayaa warbixin laga soo saaray. Soomaaliya ayaa gaartay marxaladii koowaad ee dadaalka ay ku doonaysay daynta loogu cafinayo, taas oo loo yaqaano decision point, oo macnaheedu yahay inay u qalanto in daynta laga cafiyo sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay IMF iyo Bankiga Adduunka, ayaa la yidhi. Soomaaliya ayaa hadda bilaabaysa safarka iyo dadaal ay ku doonayso inay ku gaarto marxaladda labaad ee dayn cafinta oo loo yaqaano completion point, taas oo qaadan karta sanado 3 sano ah si buuxda loogu cafiyo deynta oo ay ku leeyihiin deyn bixiyaasha caalamiga, isla markaasina gaaraya $5 bilyan Mareykanka. Deyn cafinta waxay Soomaaliya ka dhigi doontaa inay dadaalkeeda u sameyso si isbeddel waara, iyada oo u ogolaanayso in deynta lagu leeyahay oo ah $5.2 bilyan oo ka dhigan 557 milyan marka ay gaarto marxaladda completion point muddo 3 sano gudaheed ah, ayaa lagu yiri qoraal wadajir ah oo ka soo baxay hay-adda lacagta ee adduunka ee IMF iyo Bankiga Adduunka. Si kastaba, marxaladda ay hadda gaartay Soomaaliya ayaa u ogolaanaysa inay hesho fursad ay maalgelin uga hesho barnaamijka horumarinta caalamiga ah ee Bankiga Adduunka ee loo yaqaano IDA iyo la shaqaynta garbiyada kale ee kala duwan ee Bankiga Adduunka. Waxay sidoo kale u ogolaanaysaa Soomaaliya inay hesho deyn cusub oo qaaday marka ay qaadan karto
IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya ay samaysay xasilooni iyo isbeddel dhaqaale, qorshe lagu yareynayo saboolnimada iyo isbeddelo lagu xoojinayo xasiloonida miisaaniyadda, ayaa la yidhi. Si Soomaaliya ay u gaarto marxaladda ugu dambeysa ee completion bounty, IMF iyo Bankiga Adduunka waxay sii wadi doonaan inay mas-uuliyiinta Soomaaliya siiyaan caawimaad farsamo iyo midda siyaasadeed ee ay u baahan yihiin si ay ugu guuleystaan hadafyadooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Marxaladda ay hadda Soomaaliya gaartay ee decision bounty ayaa soo socotay sanado badan oo ka soo bilaabatay dowladdii Xasan Sheikh Maxamuud oo horey u soo bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey wax badan u soo qabtay, isla markaasina qaybtaani horey ka soo qaatay dhinaca cafinta, laakiin iminka nabad iyo nolol ayaa waxa ay ku faanayaan ama ay sheegayaan inay ayaga soo bilaabeen. Laakiin qoraalka ka soo baxay IMF ayaa waxaa lagu yidhi horaantii farmaajo ka hor ayaa la bilaabay in dhinaca cafinta loo kaba gashto. Dowladda Soomaaliya ayaa 3 sano ee tagtay shacabka u sheegaysay in bisha laga cafinayo deynta dhammaan, taasi oo ah arrin aan sax ahayn, waxayna hadda un bixisay marxaladii koowaad ee u qalminta deyn cafinta, sida uu ku cad qoraalka IMF iyo Bankiga Adduunka. Si Soomaaliya looga cafiyo deynta, waa inay dhammaystirtaa marxaladda completion bounty oo ilaa 6 sano, ugu yaraan 3 sano oo xiriira soconaya. Si kastaba ha ahaatee, deyn cafinta ayaa iminka halkaani kusoo koobnayn, maadaama la leeyahay deyn cafinta waxay socon kartaa ilaa 3 sano. Waxaa macquul ah madaxweynaha farmaajo bedeli doono inuu asigana sii afaqaado, maadaama iminka ay meel wanaagsan soo dhigeen dowladda nabad iyo nolol oo meel wanaagsan dalka keenay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya dhammaan haddii deynta laga cafiyo, taasi ayaa qof kasta oo Soomaali ah aad ugu farxayo, maadaama ay u wanaagsan tahay dowladda inay horumarto, isla markaasina dhaqaalaha dalka uu horumaro, ummadda Soomaaliyeedna ay shaqooyin helaan, sidaasina dalka uu noqdo dal barwaaqaysan oo qof kasta uu shaqaysto, isla markaasina aan loo baahnayn gacan shisheeye.